maamulka gobolka daadmadheerka degmada oodweyne uqaal salaadiin iyo waxgarad tiro badan waxaa shir jiraayad ku qabtay hotel madiina ee magaalada oodweyne ayaa halkaasii ka sheegay inay si diiran u soo dhoweynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo maalinta berri ah socdaal shaqo ku iman doona magaalada oodweyne ee xarunta gobolka daadmadheer waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan caawa halkan u fadhinaa soo dhoweyntii madaxweynihii jamhuuriyadda somaliland oo berri oo bishu tahay oo jimco ah inagu soo beegan sharaf bay inoo tahay oodweyne haddaynu nahay inuu madaxweynihii burcayimi oodweyne inagu soo booqdo halkan waxaan isugu nimi inaanu ka shaacino soo dhoweynta madaxweynaha bisha 16-keeda jimco ah waanu halkan ku qaabilaynaa haddii la yidhahdaan ree oodweyne nahay waxgaradkii gobolka daadmadheer ku soo dhowow waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si fiican ku soo dhoweyn doono gobolku waa gobolkaagii cid kasta oo martiya oo daadmadheer ku soo hiranaysa waanu soo dhoweynaynaa welkam baanu leenay madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka olole doorasho uma socdo olole doorasho uma socdo wuxuu indhaindhaynayaa dadka iyo dalka uu madaxweynaha u yahay dad iyo xoolaba waxay qabaan si ragga hore sheegay maanta maalin xisbi maaha maalin codna maaha waa waaya waa waayo maxay waraysi xogogaal u noqosho iswaraysi isla xisaabtan maxaa baahiya maxaa la qaban karaa maxaa la qabtay maxaa ballan ahaa maxaa imanka la qaban doonaa waxa aynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno madaxweynaha maanta maaha maalin doorasho iyo maalin xisbi toona nahay haddaanu nahay oodweyne iyo gobolkii daadmadheer inaanu soo dhoweynayno oo gacmo furan aanu kusoo dhoweynayno ayuun baanu halkan ka saacanayna insha allahu tacaala waxaan u diyaarnahay haddii aanu nahay gobolka daadmadheer inaan madaxweynaha soo dhoweyno sidii aanu u soo dhoweyn jiray iyo si ka qiimo badan ayaanu diyaar u nahay taa waxaan leeyahay ku dheeraan maayo halkan aan ku daraya anigoo halkan ku daraya waxa weeye sida wararka nagu soo gaadhiyeen rag ka horka dhacay oo hadlay galabta ragga xaal baanu ka bixinaynaa waxaanu xaal uga bixinaynaa bulshada reer oodweynena xaal baanu ka siinaynaa cid kasta oo ay gaadheen arrinta xaal baanu ka siinaynaa waxaanu leenahay annagu aroorta dibbarid baanu samaynaa hormuud dadka annaga ugu soo horreynayna waxaanu walaalayaal leen ninkii afkiisa iska xumaynayaana waa gaar ninkii doonaya madaxweynaha haddaynu la hadlan dee madaxweyne xafiis buu leeyay oo loogu taga xafladan ballaaran ee qiimaha leh waxaanu isugu nimid nin walba mid meel fog ka yimid iyo mid meel dhow ka yimidba soo dhoweyntii madaxweynaha oo ah berri jimcaha innagaa sidaynu xil baa ina fuulay oo madaxweyne baa inoo imanaye sidaynu u soo dhoweyn layn aanba u sooriyeyn layn aanba casuumadda uga shaqayn layn inaynu isfarro oo isu sheegno isna sheybaadhno weeyaan horta wax halkan idee caawa yaalla halka reer daadmadheer ayaa jooga gobol ma degmo ma joogto tuulo ma joogto magaalo ma joogto reer daadmadheer oo dhan baa jooga waxay u joogaan inay shaaciyaan ay culaamiyaan inay berrito haddii ilaahay ka dhigo si fiican u soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka af soo dhoweynta madaxweynaha ayaa isu keentay waxaana sabab u ahaa dee maamulka iyo waxgaradka gobolka taasina waa mid xaq leynu ugu leeyahay dee madaxweynuhu haddii uu inoo yimaado oo howlihii qaranka uu hayay uu inoogu yimaado inaynu soo dhoweyno iyo inaynu sooriyeyno labadaba waa dariiqeyna wey haddii aanu culimmadii nahay waanu ku taageersannahay soo dhoweynta madaxda iyo isgarabtaagooduna waa arrin diina madaxweynuhu dadkii uu madaxweynaha u ahaa ayuu soo booqanayaa oo uu imanayaa howlihii loo igmaday buu daba socdaa oo eeg eegayaa waxa aynu caawa u fadhinaa soo dhoweynta ama gogol xaadhka kurba sida la yidhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi soo dhoweyntiisa waxaan leenahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka la soo dhoweynaya de arrin gorgortan le maaha arrin gorgortan le maaha waa soo dhoweynaynaa waa ku faraxsannahay gacmo furan iyo laab furan ayaan ku soo dhoweynaynaa intiinaa culimmadaas ee waxgaradka ee maanta halkaa danta guud iyo magaranaysaa soo dhoweynta ka qayb gelaysa madaxweynaha ee annagana garabka noo ah annagoo nabadgelyadii aniga iyo bala saabka iyo maayirka aanu nahay guddidii nabadgelyada oo aan
oo aad noqoteen baalasi dhinacyaga buuxiyay ee soo dhaweynta madaxweynaha DR ka waa halkan waxaynu isugu nimid oo dhamaanteen bay isugu keenay soo dhaweynta iyo xafladda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan soo dhaweynayna oo si kaliya laba soo dhaweynayna oo xafladii uga ka shaqeynayna madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya soo dhaweynta aan u taaganay dadka shicibka ah ee deegaanka joogana waxay ku kalsoon yihiin ku qancsiin madaxweynahooda u yimi soo booqanaya waxa aawo farxadii ah madaxweynaha qaranka oo inoo imanaya oo kormeeraya goboladii dalka asigoo xogaal noqonaya abaartii ballaarnayd ee ina soo martay waayaha inu qabno wixii ay nagaga tagtay wixii uu ka qaban karana diyaar u ah in lagala hadlo in ma caawo halkan intan isugu wada nimi aa u diyaar garowdeen culimo uqaal salaadiin aqoonyahan dhalinyaro guddoomiyaashii saddex degmo iyo dadweynihii ka yimi qaatumo iyo xaaji saalax iyo arashiikh aad iyo aad baan idinku mahadnaqay muuse salabaan maxamed warbaahinta qaranka soomaaliland magaalada dadweynihii